أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسل دوالا ورقة صباحنمي أعلن سيدة ميديا و صباحنمي أربعة خطبة حساسية ينوصو صعدة فضلاً نلاتشوك حق حساسية تالية أدواء أو عيدة مدي يدنب قدابولي مقالة دا قرعيل إسلام مركاسي نسيد ومالي سياهال كاسي أغو قرية حلبان معلم فقيه أو دكر رغي سرتاسي أدوات ليها عيدة مدى حوق دالك فدرالك صوماليا وحود ديارة ده داو عيدة صود دابو ليه سيد رومالي سياه وغو سوقا دي عيدة كحولك أهي سيدة قاركا وطببران اي دانب سلي قودون أها بلي دوغل قيبة كميد أهي أو در شعب أهي أسوق ليه كوا سو كسوغان دوليك قرعيل أيو يري حلبان فقي عيدة مدى سوا حولك إيو كوا قاركا أهي شباب كلا دير كود اللوغو تلقلي وحينا كوهو بيسيهين أو وطان مينو ينكا دسمياش اللغو دومين أيو قرياها جبشاها اللي يرادو إيو هبكالي أو عسري أه عيدة مدى قاركا أهي وحا قلبي يي دولة دمرايكان كتب بركودنا قعان تكو هايان بالسا وحا نصيب درو أه إن أدوا ماان تاي او adeegsana iyo in uu ku burburiyo guryaha Gurceel una isticmaalo hubkii loogu talagalay shabaab ahlusunna wal jamaa'a ayadoo al shabaab aysan ka fogeyn halka uu dagaalka ka hoggaaminayo odowaa iyo cida amarada siisay waxay halis ku tahay amniga qaranka iyo xasiloonida guud ee dalka ficiladooduna waxay dhaawacaysaa kaalmadii adduunka siinayay ciidamadeena iyo hadafkiina loo kaalmeynayay dawladda Mareykanka oo ciidamadaasi tababartay waxa la gudboon oo loogu baaqayaa in ay hubiso ciidamadii gaarka ahaa iyo qalabkoodi in loo adeegsanayo dagaalka Gurceel ayuu yiri xildhibaan Macalin Faqi oo si weyn u naqdiya dagaalada ka socda Gurceel isla markaasina aad u dhaliilsan Axmed Qorqor iyo saraakiisha hoggaaminaysa xildhibaan Faqi oo si weyn u weeraray Qorqor ciidamada hoggaaminaya dagaalkaasi iyo fila Soomaaliya dhinaca kale dhacdo murugo leh ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho gaar ahaan xaafadda Obasiibka ee degmada Wadajir kadib markii wiil dhalinyaro ah uu aabihiis ku dilay mindi ama tooray uu kaga dhuftay dhanka wadnaha ah marxuumka oo qiyaastii 60 jir ahaa ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cismaan Garboojo wuxuuna caan ka ahaa suuqa weyn ee degmada Wadajir oo uu ka shaqeyn jiray wararka ayaa sheegaya in wiilka dilka geystay oo 20 jir ah uu goobta isaga baxsaday kadib falkaasi waxaana magaciisa lagu sheegay Cabdiqaadir Cismaan Garboojo mid ka mid ah raggii ay isla shaqeyn jireen aabaha la dilay ayaa ka warbixiyay sida ay wax u dhaceen wuxuuna sheegay in isbitaalka loo qaaday kadibna uu geeriyooday aabahaasi sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu baxsaday wiilkii dilka geystay isaga oo ugu baaqay saraakiisha laamaha ammaanka in gacanta lagu soo dhigo eedeysanaha baxsadka ah waxaa kale oo intaasi ku sii daray annaga suuqa ayaan joognay telefoon ayaa noola soo diray isaga oo isbitaalka loo qaaday marka laga soo celiyay meyd ayuu ahaa wiilkana wuu baxsaday dhinaca kale wararka ayaa sheegaya in muddooyinkii la soo dhaafay uu muran ka dhex jiray qoyska iyo wiilka dilka geystay oo la sheegay inuu lahaa balwad isla markaasina uu isticmaalayay daraagiska sida ay sheegeen qaar ka mid ah ehelada marxuumkaasi dhinaca kale Axmed Madoobe oo Amison kala hadlay amniga doorashooyinka qaranka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay taliyaha ciidamada Amison General Diomede iyo ku-xigeenkiisa oo booqasho ku tagay magaalada Kismaayo madaxweynaha iyo saraakiishaani ka socday Amison ayaa ka wada hadlay howlaha sugidda amniga doorashooyinka iyo sidii si wadajir ah loogu fulin lahaa howlgallada nabadgelyada lagu sugayo labada dhinac ayaa isla qaatay in si guud loo wajaho nabadgelyada goobaha ay dhowaan ka dhacayaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya maamulka Jubbaland waxa uu ka mid yahay deegaanada lagu qabanayo doorashada golaha shacabka waxaana dhowaan uu maamulkaasi dhammaystiray doorashada xildhibaanada aqalka sare waxaana laga yaabaa Jubbaland inay noqoto maamulkii ugu horreeyay oo mar kale bilaaba golaha shacabka federaalka Soomaaliya fadlan dib u daawar keeni hore ee calansida media xog xasaasi qorqor oo markii ugu horeysay ka hadlay xasuuqa ka dhacay Gurceel isla markaasina ahlusunna wal jamaa'a ku tilmaamay agagixiso dagaalka Gurceel inta ku dhimatay oo la xaqiijiyay 120 qofood ayaa ku dhimatay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari qorqor ayaa goor dhaweyd markii ugu horeysay si rasmi ah uga hadlay dagaalkii maalmihii u dambeeyay ka socday magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud madaxweyne qorqor ayaa ugu horreyntii ka tacsiyeyay dadkii ku geeriyooday dagaalkaasi halka kuwii ku dhaawacmayna uu ilaahay uga baryay caafimaad degdeg ahi isagoona sheegay in uu aad ugu xun yahay barakicinta dadweynaha Gurceel waxa uu sheegay in koox ku been abuuranaysa magaca diinta islaamka si ay u fuliso damac shaqsi ah oo uu la jeedo ahlusunna wal jamaaca ay bilowday dhibaatada ka dhalatay Gurceel ayna duulaan ku tahay nabadda maamulkaasi
waxa shacab weynaha galmudug uga tacsiyeynaya dhibaatadii ka dhacday Gurceel si gaar ah waxa uga tacsiyeynaya shacabka Gurceel duulaankii hubaysnaa ee ay ku qabsadeen kooxda hubaysan ee Ahlus Sunna wal Jamaa magac wanaagsan adeegsata balse aan sidaasi ku shaqeynin ayuu yiri qorqor sidoo kale waxa uu sheegay in mowqifka galmudug uu mar walba yahay in wax lagu xaliyo wada hadal hase yeeshee Ahlus Sunna ka dhaga adeegtay arintaasi ayna qaateen inay qorsheeyaan magaalooyin cusub oo xasiloon sida uu sheegay 22 biri ayay fadhiyeen kooxdaasi duulaanka soo qaaday intaasi waxa ugu gudbinaynay oo ka codsanaynay inay ka baxaan degmada Gurceel oo dadka u daayaan xasiloonidooda iyo dawladnimadooda waxay qabaan oo tabasho ahna si nabad ah u sheegtaan taasi bedelkeeda waxay qaateen inay dhufeysiyo iyo xiriir ciidan ay ka dhigteen magaalada Gurceel waxa uu sheegay in dawladda galmudug ay ku qasbanaatay inay dagaal ku qaado si ay isku difaacdo maadaama uu sheegay in Ahlus Sunna ay duulaan ku tahay sharciga iyo dawladnimada galmudug waxaan cadeynaynaa oo ku celcelinaynaa mowqifka galmudug waa in qof kasta oo muwaadin ah oo tabasho qaba inay la fariistaan oo laga qanciyo wax kasta oo uu tabanayo dawladda galmudug marnaba ma aqbalayso in dad iyo deegaan lagu qabsado hub iyo qori caaradiisa dhinaca kale sargaal sare oo ka tirsan Ahlus Sunna wal Jamaa oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka warbixiyey inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay dagaalkii xoogganaa ee maalmahaani ka socday magaalada Gurceel oo ilaa iminka amaba saaka ka dhacay halkaas dagaal goos-goos ahi sargaalkaani oo lagu magacaabo xasan yare ayaa shaaca ka qaaday inay ku dhinteen ilaa 120 qof dagaalka haatan u dhexeeya ciidamada dowladda soomaaliya iyo kuwa Ahlus Sunna wal Jamaa xasan yare ayaa sidoo kale u sheegay Reuters in dagaalka ka socda Gurceel oo la galay maalintii afaraadda ay ku dhaawacmeen dad gaaraya 600 oo qof sida uu hadalka u dhigay sidoo kale wuxuu intaas ku daray in Ahlus Sunna aysan ka tanaasuli doonin mowqifkeeda isla markaasina ay dagaalami doonto ilaa uu dhinto askarigeeda ugu dambeeyo waxa kale uu xusay in weli ay ku sugan yihiin gudaha Gurceel ayna iska caabin doonaan ciidamada dowladda iyo kuwa galmudug ee dagaalka ku qaaday magaaladaasi marka la eego tirada dhimashada ee ay shaacisay Ahlus Sunna ayaa aad ugu badan midda ay sheegtay galmudug oo horey u baahisay in dagaalkaasi loogu dilay 16 askari loogana dhaawacay 45 kale dagaalka culus ee ay haatan kula jirto ururka Ahlus Sunna wal Jamaa dhinaca kale dadka ku barakacay dagaalka ka socda Gurceel ayaa gaaraya ilaa 100,000 oo qofood sida ay shaacisay qaramada midoobay kuwaasi oo ku dhibaataysan duleedka magaaladaasi si kastaba ha ahaatee qoor dagaalka ayuu ku sii wadaa Ahlus Sunna wal Jamaa difaac culus ayay kaga juraan gudaha magaalada Gurceel qaybo yar ayayna ka haystaan fadlan haddii aad ku xirantahay warbaahinta calansida media aragtidaada ka dhiiba dagaalka xooggan ee ka socda magaalada Gurceel ee isku hor fadhiyaan Ahlus Sunna wal Jamaa iyo ciidamada galmudug oo garab ka helaya dowladda federaalka Soomaaliya heshiiskii madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble shaashada taleefoonka kaaga muuqda fadlan WhatsApp-ka ku soo dir 3 daqiiqo adigoo markaasi ka hadlaya heshiiska Farmaajo ama dagaalka Gurceel dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.